waxaa suuqa weyn ee galleyda lagu iibiyo ee degmada Johor oo xilligan ka sii yaraanaya galleyda iyo masikada, kuwaas oo ka soo gali jiray beeraha gobolkan Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee maamul goboleedkan Hirshabeelle. Ma jirto sidii hore oo suuqa lagu yaqiinay ee ahaa inay soo buux dhaafiyaan dadka beeraleyda ah iyo kuwa ganacsatada ah oo suuqan wax ku kala wareegsan jiray. Qaar ka mid ah haweenka ganacsatada ah oo aan suuqan kula kulmay ayaa iga waramay xaaladda suuqa oo xilligan laga dareemayo inay ka sii yaraanayaan galleyda iyo masikada oo ahaa kuwa inta badan suuqan la keeni jiray. Taasi ay tilmaameen inay sababtay fatahaadda hareeraysay Jawhar. Galleyda waxaa la gadayaa 12, dhirta 22. Haddana wax hadda soo go'aayo oo ma aragtay arada biyo ayaa hareereeyay. Wax hadda soo go'aana ma jiraan, wax kala socdana ma jiraan. Allaha subxaana qaadira, biyahan masiibo waaye. Allaha naga alaaliyo, Allaha naga celiyo. Waana soo barakacay libiga meel la yiraahdo soo barakacay. Xilligii hore 6,000-7,000 ayaa la beegi jiray. Hadda biyihii beerihii oo badarka oo waxayna waa go'een. Eber waa anigaan hadda kula hadlaya 12 hektar ayaa iga go'day, iyadoo 3-4 u saaratay. Haddana alxamdulillaah, alshukri ilaahay ayaa dhibaatadan keenay. Ilaahay ayaan ku shukurnaynaa. Radio City waan idin salaamayaa. Haddaan wax noo soo galohay oo noo kala baxoon malaha, waxaa ebel yaal la gadanaynaa. Bad xirnaa wadhacay ebel. Ebel galayda markan hore 6,000-7,000-5,000 meelahaasaan gadi jirnay. Waxaa sababi beerihii oo xandhad naaga imaaleed dhan, beerihii dhan waa naga wada go'een. Biyo baxa iyo fasahaad hadda soo galay. Jidadkii waa wada xirmeen, beerihiin waa wada go'een. Waxa yaali bisaal isku celcelinoo haye. Waxaan kaloo haysan ma jirto. Galleyda hadda waxaa la beegaa loorka galley 1,200,000 aasan taagan yahay. Loorka 1,200,000 aan ku qaadnay, 1,000,000 aan ka raadinay. Meeshaanaan biyahan dhexda ugu jirnaa yaahe barakac ziyaado ahaana soo galay. Adinkana waa iska dareemi kartiin wadamanka waxa ka dhacay oo dhan dhibaato oo fasahaad eh. Waa fahantii aan malaynaa. Koonba galleyan ka raadinoynaa 500 shilin. Tamiko kun 500 ninkiisii ugu qaadoynaa. Tamiko kun anagaa bixinoyno. 500 shilinna ilmahaynii caana ugu raasanoynaa. Si degdeg, si dhaqsi ah badanle. Hana laga soo jibaaba arintaas sida ganacsata aan u nahay. Shiidlaa lagu noolaa, ilaahaa lagu noolaa, shiidlaa lagu noolaa. Shiidladiina biyaha soo galay. Wixii oo dhan bakhaar ay ku soo aruureen ganacsata ku dhagan oo laga fujila ayahay. Waa fahantii aan malaynaa. Saasaas jab xanuun ziyaada ee aan macnaa aan ugu qabsatay. Waxaa xilliga laga dareemayaa magaalada Johor caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sara kac ballaaran ku imaaday galleyda, taasi oo sababtay fatahaadaha uu sameeyey wabiga Shabeelle. Xilligan waxay ku jirtaa ganacsiga galleyda beegistiisa. Waxay beegaysaa galleyda, waxayna ii sheegeen ganacsatada ku ganacsata suuqana galleyda in ay galleyda beegaan koobada 12,000. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Johor.